السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلهم وناكسن داوديان كوزا دوادا برامج كذا كهذا وحان قيبتن كويدونا وركي وجودن بي حسردا أما علادا كاروسن وقوي إثيوبيا سركيلتي بلا فعل شيء إلا قدري دجال كوقوي إثيوبيا كصعدة الله صابن جي يتريا جودة عيدا ك دلك إريتريا أو شيء أنا المهم تاعي إن لا تترك واحدة تي بيرف وهنجباد اللواد يا مدير رئيس بعقده هذا كسر بحدا ما راح ذلك إريتريا أنا ما هسيء إني أقدر ناي السوق لا سامي تاعي كوي أنا كرتو هنجباد أنا السوق رجع كسر بحية إريتريا وهذا هذا اللبا لقرشين وينا دحمران دولة دحية توبيا يكوح تي بيرف وحدنا عيجم فريا قلت أو بالأرمى هسيء بحكو يدين دونه وحنكو رين دونا بال تقيمه السوق لا وجودن بي كدعي جدها قبل كتجري أو قوي ذلك إثيوبيا. قلت له. أتمنى ما حصلت هاي صحيح في القاعدة ترى ده شيء نعم سلام لنا. دقيمه هرتوا هاي إسكان نقضي واحد شو كتاه. وديار ذاها دكار كدولة إثيوبيا. واحد نقضي كوا مركز أيضاً أن جلا قبل كتجري كمركز أيضاً أن كصباحا. سكر عطام أوردي جلا بحية أو النفس بسيلين. كواحد تيبي عرفت إيميلي هاي كوسكني. وطبعاً في لبعض من المواد اللي صورها في كذا عضي مقالة وقتها ينسو تبينيني ما أنت واحد مودع ولي واحد قاين اللي مسو تبينين أو إنا يسن هذا مقالة دب كتيرين بد مودع لكن وحاسوب حي النتيجة ينكسب حي تقيميه هراء وراعي سيدو كلا مقالة مركز لغي مادو فرماها هراء تقال كي يجوا سكتشوكتها هاي سان شيء غيبة لبعض من المواد كهر deegan koobe hoos yimaada ma deegan ka koobe ciidamada Eritrea no TPLF oo ku sii socday oo gawaarida dagaalka gaashaan watay iyo diyaarad dul istaagtay halka waxay ku burburisay ugu yaraan laba taangi sida ay warbaahinta dawladdu sheeganeyso labadaasi taangi burburkoodi baa la soo bandhigay iyagoo kala firdhay oo ay madaafiicda diyaaradu ay qurub qurub u kala jarjareen labada taangi markii laga yimaado waxa kale ay dawladdu soo bandhigtay saraakiil kooxda TPLF oo uu ka mid yahay nin lagu magacaabo General Imbage Haile oo ka mid ahaa saraakiisha TPLF yaa la soo bandhigay meedkiisa iyo sidoo kale burburka ka dhacay meeshaasba duqayntaas halka bas kuma koobnaysan ku sheegay meelo badan baa ka dhacday markii ugu horeysay oo ay dawladdu soo bandhigayso meedadkaasina iyo rag waliba dhaawacana weeyaan waxa san la yaab leh warbaahinta dawladdu ma aysan sawiran iyagu soo qaaday waxa soo qaaday oo soo dhigay kooxda TPLF mid kamid saraakiisha ay soo bandhigeen oo dhaawac aha oo ay ka dhigayeen ruux shicibaha meel boor jiifo oo diyaaradii ay duqayeen ya waxa la soo helay sawiradiisi oo isagoo ciidamo hortaagan oo ciidamo maamulaya oo TPLF oo hubaysan marka duqeymahaasi waa markii ugu horeysay oo natiijooyinkooda la soo bandhigayo saraakiil ay sheegayso dawladda in TPLF ay ka dhisheen iyadana la soo bandhigayo sidoo kale burburkii geysteen la soo bandhigayo oo warbaahinta dawladda lagu soo wariyo propaganda oo qaabilsan dawladda lagu soo bandhigayo warbaahinta rasmiga ah laguma soo bandhigin marka waxay geysteen duqeymahaasi khasaarahaas waa eedan ma santahay dhanka Eritrea markaan fiirino waxa ciidamada badan ee Eritrea aan loo soo xiray bay toobar ee tarihi guud ee ciidanka Eritrea oo ka hadlayna hanjabaad wati beelo fujeediyay ee bal ciidamada train telek ayay dhan yihiin la soo toobar la soo xiray Eritrea tarihi uu samayay ka yiri goobtii lagu soo bandhigay ama toobar lagu soo xiray ciidanka horta ciidanka waa ciidan aad u farabadan oo markii ugu horeysay oo dawladda Eritrea ciidamadeeda oo qalin jabinaya ay soo bandhigto dhawaanahan intii colaado ay ka socotay waqooyiga Ethiopia lagu eedeynayo ciidamada Eritrea inay qayb ka ahaayeen dagaalka waqooyiga Ethiopia ka holcay ugu yaraan 40,000 oo ciidamo ah ayaa hal mar tabar loo soo xiray waxay sameeyeen dhoolatus ciidamo hore inay ku jiraan oo de dhoolatuska oo lagu kordhinayo iyo in kale ma sheegi karo laakiin ugu yaraan ciidan 40,000 ah ayaa meeshaas lagu soo bandhigay waxay sheegeen
in ay tahay xilligii kama dambaysta ay ahayd in kooxda TPLF-ta dhidibada loo siibo waxaana ka hadlay arrimahaasi taliyaha guud ee ciidamada Eritrea oo aad mooday inuu hadda hanjabaad cusub u diray kooxda TPLF-ta oo ay ka qabsadeen shareere iyo deegaanada ku hareeraysan maalmihii la soo dhaafay kadib 2 toddobaad oo ay halkaasi ku dagaalamayeen generaalku wuxuu leeyahay shacabka Itoobiya waa kuwii xaqiijiyay argagixisada TPLF-ta ee cashiro u dhigaan wayna sii xoojiyeen arrintaasi waxayna wax ka barteen khaladaadkoodii kal hore ama dagaalkii horey u dhacay khaladaadkii ay galeen bay ka barteen Itoobiyaanku wax shacabka Itoobiya iyo ciidankooda isku duubana waa ku wajibiyay kooxda TPLF-ta nabadda Itoobiya muhiim oo keliya uma aha bariga Afrika ee waxay guud ahaanba ay muhiim u tahay weeydii generaalkan hoggaamiyay ciidamada Eritrea guud ahaanba nabadda iyo xasiloonida Afrika oo dhan hadalkiisa uu sii watay waxa uu leeyahayna haddii aan nabad laga helin Itoobiya Eritrea, Sudan, Kenya, Soomaaliya, Djibouti iyo guud ahaanba geeska Afrika nabad lagama heli doono haddaan Itoobiya laga helin. Waa isaga sida ay la tahay. Haddii aan nabad laga helin Itoobiyadaas maanta burburaysa guud ahaanba geeska Afrika in uu kharribmayo ayaa isaga la tahay. Waana dabcan wuxuuna ku cudur daaranayay iyo marmarsiinya ka dhiganayay. Iyadoo Soomaaliya ololeysay geeska Afrika nabad iska aha maxaa diidaya maanta Itoobiya iyadoo ololeysa in geeska Afrika da kale inteeda kale ay nabad ahaadaan waa su'aal u baahan in laga jawaabo hadalkiisu sii watay generaalka guud ee ciidamada Eritrea oo aad mooday inuu in dacad yahay una haliilaya dhiigga kooxda TPLF-ta oo uu rabo show in xisaab kaga dhiman uu sii afjaro wuxuu leeyahay gaar ahaan horumarka iyo nabadda guud ee Eritrea midnimada shacabkeennuba waxay ku xidhan tahay nabadda Itoobiya soo kuwii shalay dagaalamayay Eritrea Itoobiya iyaga laftirkooda aan waxba isu hambaynayn ma maanta howlo kale iyaduna bilowdeen aan ku sii soconno isku dhafka ciidamada Itoobiya oo la isku daray ciidanka Itoobiya qaybihiisa kala duwan buu ka wadaa oo la isku daray keliya yaa ku filan buu dhahay kooxda TPLF-ta argagixisada laakiin haddii naloo baahdo goob kasta iyo goor kasta oo naloo baahdo waana laga heli si loo cirbtiro kooxda TPLF-ta wuxuu kusoo gebagabeeyey inay tahay markii ugu dambeysay ay tahay inay kooxdaasi sii noolaato loona baahan yahay in xididada loo siibo marka hanjabaadiisu waxay un iska ahayd dee hanjabaadihii horey uga imanaysay maamulkaas Eritrea oo la ogaa iyo colaadda labada dhinac u dhaxaysa oo iyadana si fiican looga dhiragsanaa waxaa sa cusub ciidankan dhoolatus ka sameynayay iyo kuwan tababarka loo soo xiray iyo magaalooyinkii ay maalmihii ugu dambeysay ee Eritrea qabsatay iyo howlahaasoo dhan waxay xasaasiyad gooni ah u sii sameynayaan hadalka taliyaha laakiin hanjabaadan iyo hadalkan hadda noocan u yaala waxay ahayd mid sanadihii ugu dambeysayba si fiican loogala socday oo looga filanayay ama looga maqlayay oo in badan dhagaha dadka ugu soo dhacaysa waa kaada maasan tahay loo isbuuc gudahood markii labaad ee Eritrea ay kasoo baxday hanjabaad ka dhanaa TPLF waa hadalada waxa wakiil qorsheynayay oo kooxda TPLF ku baaqday in xabad la joojiyo hadal la galo waxayna wada hadalada shuruudaha ay wataan ka mid ah in ciidanka Eritrea laga saaro Eritrea hadana dhankeeda markay fiiriyo waxa weeye waxa kasoo baxaysa ee hanjabaad oo maxamed inaysan ku faraxsan wada hadalada hanjabaadaha markay soo taay dhanka Eritrea kasoo baxaya saameyn intee leeg oo waxa weeye ay ku yeelan karaan wada hadalada dawladda dhexe iyo TPLF inay u bilowdaan nin horta hanjabaad waxa ka culus gacanka hadalka niman dagaalka ku jira hanjabaadoodu waxa ma sheegayso marka aysan dagaalka qayb ka ahayn la isleeyahay ma ku soo biiri doonaan ma waxba si hadalladan si kharaarin doonaan si kulayn doonaan ay saameyn lahaan lahayd laakiin niman furinta hore way jooga hanjabaadoodu waa wax laga filayay ficilkii baana u dheer boode ay sameynayaan laakiin waxa moodaasaa sheegaysaba Eritrea in hanjabaadeedu ay isa soo tarayso marka ma waxaa suuragal ah inay haddana soo kordhin doonto ciidamo kale oo ay meelo kale rabto inay qabsato mise waa uun dagaalkay kusii kululaynayaan waa hanjabaadii labaad mise saddexaad ee toddobaad gudihii ah isla toddobaadkanna waxay qabsadeen deegaano weliba iyagoo sheegay inay weliba kusii socdaan shire deegaan lagu magacaabo oo tigreega ku yaalla oo dhanka maqala ka xigta hadda magaalada shareere ay qabsadeen waa magaalo muhiim ah iyaduna
markii shirar laga yimaadana dhowr magaalo oo kale laba saddex magaalo oo kale unbaaba maqala ka xigtaba dhulka Tigreeg waa dhul aad u yar marka markii laga fiiriyo dhankaas ay galbeedka ay kasoo gelayaan ciidamada Eritrea marka waxaad moodaa hanjabaadoodan istaba socota ficilkoodan iyo dagaalkan ay deegaanada ku qabsanayaan inuu is soo tarayay ciidamadii dawladda Itoobiya iyo dagaalka u dhexeeyay TPLF ta waxaaba moodaa inuu ka saameyn badan yahay oo ka hadalhayn badan yahay ka TPLF iyo u dhexeeya ciidamada Eritrea oo iyaga laftirkoodu ay ciidamada Itoobiya ku dhex jiraan laakiin de aqlabiyadii awooda meesha lagu marayo waa hubkii iyo ciidankii Eritrea oo ay doonayaan inay magaalooyinkaas ku qabsadaan dagaal adag oo ay xuduudda galbeedka ka galeen magaalooyinkaas ay ku qabsadeen hore ku soo sheegnay kuwa kalena wayba ku sii rabaan inay sii qabsadaan marka Eritrea waxba ku ziyaada ah ma inay hawsha dhinaca u tuurtay rabtaa Abi Ahmed baa ku calaacalo yiri oo bahasha naga soo dhameeya ma iyaga sidooda u go'aansaday oo isla yaan intii la heshiiyey xisaab idinka dib la idinkula soo laabanin hawlo badan baa is saarsaara وهاك ادم اسيه قول داود يا القضب كان انت سين كسو قبل قبلنا تاني كلن دمبه نبدا